waxaannu <gbinary> <fi> aaminsannahay <bad> in qaadista cunaqabataynta hubka ay ku tahay caqabad mandaqada geeska afrika iyo caalamka waa somalilan oo si cad uga soo horjeesatay go'aanka golaha ammaanku uu kaga qaaday soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saarnayd tani ayaa dhinaca soomaaliya looga arkaa guul weyn oo u soo hoyatay dalkaasi iyo tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday haddaba maxay tahay sababta ay somalilan uga hortimi iyada oo soddonkii sannadood ee ugu dambaysay ay xanibaadani saarnayd deegaamada soomaalida faa'iido maxaa ugu jirtaa maxayse tahay sababta uu warkani u noqday mid aanay somalilan ku farxin warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa war qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu ka qaaday xanibaadii hubka oo saarnayd soddonkii sannadood ee ugu dambaysay tallaabada tani ta oo siyaasiyiinta iyo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay u arkayaan mid hore loo qaaday ayaa dhinaca kale somalilan si weyn uga soo horjeesatay iyada oo sheegtay inay aaminsan tahay go'aankaasi inuu yahay mid lagu degdegay sida oo kalena qalalaasee iyo rabshado hor leh u keeni kara geeska afrika iyo adduunka guud ahaanba wadanka soomaaliya ayaa hubku si kootarabaana kusoo geli jiray soddonkaa sannadood iyada oo ay ka soconayeen diriro iyo colaada aan dhammaad lahayn kuwaasi oo ay iskaga soo horjeedeen dowladaha iyo mucaaradka ka dhex dhasha qabaa'ilka iyo sida oo kale deegaamada dhinaca somalilan iyo soomaaliya oo kun <imitation> sagaalboqolkoob iyo sagaashankii kala noqday intii ugu dambaysayna gooni u kala taagnaa hase yeeshee aanay somalilan ka helin aqoonsi caalamiya adduunka intiisa kale inkasta oo ay ku tallaabsatay dimuquraadiyad nabadgelyo iyo horumar la taaban karo oo aan ka jirin waddamada geeska afrika iyadoo sidaa ahayd waxaa faashil noqday wadahadalladii soomaaliya iyo somalilan ee ay kaga arrinsanayeen waxa isugu jira taasina waxa ay keentay somalilan inay si weyn uga soo horjeesato tallaabo kasta ah oo ay soomaaliya hore u qaado ما دام هو يدعى قبض كل نقطة وحنا دعي وود ديراد أه هو ايه دي إكساتي ستي دولة دي هيدا تاسي أو سنة ودن كلها وديك ايه إكساتي قبل الله دا سومالي الآن ايه وقت كان حاضر كأعلن كتوحيد كلي وكتاجني هاي تاني أيانا رجلا يهدا سومالي كقاعدين طلابو أي كوقن عكران دت كرير سومالي dhacdadaasi iyado ay taagan tahay ayaa soomaaliya waxa ay qayb ka tahay weerarada ka dhanka a somalilan ee ka socda bariga kuwaasi oo ay si cad oo aangabasho lahayn ugu dhex milantay huwanta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool somalilan ayaa waxaa jira laba qodob oo ay si weyn uga soo horjeeto sida oo kalena keenay inay warsaxaafadeedkan soo saarto iyo qodob faa'iide weyne ugu jirto oo iyada lafteedu ay danaynayso kuwaasi oo ka dhalanaya go'aanka golaha ammaanku ay kaga qaadeen cunaqabataynta hubka ah waddanka soomaaliya waxaana koow ka ah in saanadda militariya casriga ah ee waddanka soomaaliya helaa ay ku tahay somalilan halis maadaama u udhexaeyo muran dhinaca madax bannaanada ah iyo soohdimahaah qodobka labaad ayaa ah jabhadda magaalada laas caanoode xarunta gobolka sool ayaa heli kartaa hub furan kaasi oo ay somalilan kula dirirto ما دام أي وقت كان لبعضنا دين رأي الدفاع سكوي هي نوحة أو طبق قصة شدة يا جوان كقولها أمان كحيصد كتاج نيد بريج سومالي لان وأنا سببت لبعض أي سومالي لان وقص أهور كيس تيجون قبتين تا هوب كا وضن كسومالي يلا قاعدين قولها أمان كإقرار مدى مدوبي أي قيمة يدريها أي كشر تود دولة حسن شيخ محمود أوكلية دوين ينكا أي كليهين يهين وضن حسي يا شيء عن مرنا sida ay ku aandacoonayso wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan sababihii xayiraadda hubka loo saaray geyiga soomaalida dhinaca kale haddii laga eego faa'iidada weyn ee ugu jirtaa go'aankan qaramada midoobay kasoo baxay somalilan ayaa ah inay hub casriya hesho sida oo kalena ciidankeeda ku qalabayso oo soohdimaheeda soo gaadho ay ku taamaysay labaiyo soddonkii sannadood ee ugu dambeysay wadamada ay gacansaarka la leedahay ee ay ka mid yihiin mareykanka taywan iyo sida oo kale imaaraadka ayaa si aan gabasho lahayn u siin kara hubkaa maadaama oou kusoo geli jiray markii hore si qarsoodiya deegaamada soomaalida somalilan Somali oo labadan qodob si weyn uga soo horjeedaa war qoraalana kasoo saartay go'aanka golaha ammaanku uu cunaqabataynta hubka kaga qaaday waddanka soomaaliya una aragta mid lagu degdegay oo mandaqada geeska afrika iyo adduunka oo dhan halisku ah ayaa dhinaca kale faa'iidadani ay ugu jirtaa gebi ahaanbana waxa ay somalilan si cad uga soo horjeedaa iyada oo magaceeda la isticmaalayo in dowladnimadii kunsagaal boqoiyo lixdankii laysku darsaday uu wadanka soomaaliya maamusho waana sababaha ka dambeeya in horumar kasta oo ay gaadho muqdishu ay hargeysiyay si cad uga hortimaa